dadbadandum rabdanan garanaya maasha allah tabaarakallah karamka iyo xusn khalaqa xusn khulqa asan dabada ku soo qaybisa maasha allah tabaarakallah chaarka way siisa asxaabtada way siisa xitaa kuwa soo qabanay xukibsan si waan sameeyo hadasha guriga markay soo gasho tabaarakallah حسن الخلق هذا دتي مادد سيئات فربضن بيبرين سبولي حبين أرس بن مالك رضي الله قفك حسن الخلق لي مادة سيئات فربضن قال وإن لم يكن عابدا قفك حتى حسن الخلق لي مي سيئات لي مي وحيد تشند ميلها وصر سيجين سوى إن لم يكن عابدا وسوء الخلق ود اخلاق حمدنا قفكه وحي جينسا ميلها او هوسيه عذابته وان كان عابدا كان وحي يحيى بن معاذ رضي الله ورحمه نين رجع الفضيل الفضيل بن عياض رضي الله رحمه الله وحي لي وحن جعله وحن كجعله ان لا ضوفه ان سفر لا غلو نين فاجر اخلاق وراكسن ayaan ka jecelay inaan safar la galaano saf aan israacno nin akhlaaq xun oo cibaado badan marka cibaadada tukuwa tukadaayo waa wanaagsan quraan baan akhristaayo isniinta iyo khamiistan soomaayo in niqaab baan xun waa akhlaaq xun meel ma wada maraa albaab kama wada galaa waayo nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu ku yiri wuxuu nagu yiri ما شيء وحك على سمجره ميزانك يوم القيامة عبد المؤمن ميزان يوم القيامة حك على سمجره من حسن الخلق أخلاقنا يوم القيامة ثم دون سيد ميزان كاجين عصلاضة وإن ذلت مادة حسن الخلق أبو ذر أي النبي وحكيه صلى الله عليه وسلم وارلبخس لذود مكبره دبر كان خفيف وه يعني ميزان كود معصلة خفيف على الظهر يعني وين دبر كاجا مش يعني شقف ربنا كاجا ما بهنا ميزان كآخرنا وعروسه أبو درب إليها إبر قال حسن الخلق وطول الصمت إن الأخلاق ونحسن أديانتي أم صانتنا إن الدراتو إن السيدي دق الصبت أتسكه هذا الشيء مها إف إم تي أو بي بي سي متي حضر منه وحلو دون قفكو إنه وحمر حصده وحكال رابطه لكن نبي يقول حسن الخلق ميزان كيف كان مفضوديها لكن آخره وعلوسي ما كان الله صعب نبي صلى الله عليه وسلم وحو صحابة أشياء رضي الله عنهم أجمعين ووحيين تذكى idinka idin ka mid ah aan idin ku jecelahay maalin qiyaamah inuu fadhi dhow fiirso dadku nabi ugu jecelahay maalin qiyaamah waa maalinta la wada qaawan yahay ama maalinta yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi wa maalinta kala yaacayo nabi ibraahim ismaaciil ka caruur alayhi salaam wa maalinta nabi maxamed aanu faadume eegaynin qayb ka mid ah ومال ويوم عصيب ومال اذكر الاضعص ومال انت هو يدي المهد الناس كان موجينس انا دك يلانين ما انت وحد قفك كريم كلا ير ميربان قفك ان يدن كو جيره اي يقول سو دو فدي اهان وادك يدن كو اخلاق وناكسن دتك يدن كو اخلاق وناكسن هل يقول sahabadu waxay ku baratay nabi jina radiyallahu anhu in nabi ga ifka markuu joogay inuu meel dhow ay ku fariistaan meesha uu dhow
markuu nebiga arkay isagoo keligii fadhiya abuu bakar uu soo cararaya midigtiisu fadhiisanaya cumar uu imanayaa uu sii ag fadhiisanaya radia allahu canhu waxaa lagu baratamayaa fadhiga nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ifki aakhirana nebigu wuxuu soo dhawaysanayaa uu aada u jecel yahay uu jeclaanaya dadka akhlaaqda wanaagsan dadka akhlaaqda wanaagsan yowma alqiyaamaha nebigu ballanta eega wuxuu yidhi anaa zaciim bibeyti fii rabat aljan wuxuu ihi waxaan idinku ballan qaadaya ma waxaan idinka ballan qaadayaa aqr jannada ama qasar jannada biligeeda ku yaalla liman taraka almiraa wa in kaana muxiqa qofka muranka iska daaya saddex xadiiska saddex qaybood buu ka hadlay waxaan idinku ballan qaadayaa buu yidhi qasar ama aqar jannada ku yaalo qaybteeda ugu soo horeysa ku yaalla waxaa lagu ballan qaadaya kuma qofka muranka yareeya isagoo og ama ayadoo og inay xaq ku taagan tahay u fiirso maaha isagoo no wuu ogyahay ama way garanaysaa inay xaqeed ku taagan tahay laakiin waxtii walaashay murankeeda ma sii wadwadane waa kaaga tegi way u goysay wuxuu ihi waa beyt waxaa aqarkana waxaa lagu ballan qaadayaa jannada dhexdeeda ku yaalla qofka beenta iska daaya wa in kaana maasaca kaftanaha ka noqotay qofka beenta iska daaya jannada meesha ugu sarraysana waxaa lagu ballan qaadayaa ninka ah qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada saddex qaybood weeye waa mid muran lagaga tegayo waa jannada bilowgeeda waa mid kaftanka hata beenta laga guurayo oo jannada dhexdeeda iyo jannada meesha ugu sarraysa qofkana waxaa lagu ballan qaaday oo lagu talagalay qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada xusna alkhuluq qof la yimaada ayaa lagu ballan qaaday wa fi ljanna u fiirsada kulli laaga bayan qofku waxaa tahay yaa ukhti fillah inaad akhlaaq wanaagsan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay aada la timaadin akhlaaqu marka maxaa ka mid a waxaa ka mid a carabkaasoo la ilaaliyo la hagaajiyo carab oo la hagaajiyo yani qof baa wej cumar bin khataab wuxuu odhan jiray waar dadkii jabada waxa ku haysan ma deeqayee wejigiinu ha deeqo waa qowl min aqwaali cumar bin khaaab radia allahu canhu ayda jeebada waxa ku haysa dadka ma deeqayee bal wejigiinii carabkiinu ha deeqo carabka marka qofku waa inuu ilaaliya oo kelmad wanaagsan waquulu linnaasi xus si wax khayr qaba dad baad moodaa maasha allah tabaaraka allah dad baad moodaa inay kuba raaxaysanayan dadka ay korta kaga gurayaan kelmado kulkulu inuu xaqa la sheego waa sax laakiin waa inuu qofka carabka hadal wanaagsan ku idhaahda nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii hadal xun muu odhanin hadal xun weligii nebigu muu odhan sala allahu calayhi wasalam xitaa kuwii caayi jiray ee hoos ahaan u caayi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray may ka daaya waxa waad garanaysaan xadiidkii caaisha radia allahu canha qaar yahuudi inay nebiga ku yidhaahdeen assalaamu calayka yaa rasuul allah salaamu calayka asalaamu calaykum assaam bay idhaahdeen saamkana waxaa qaar waxa dhan waa culamada waxa ku fasiran waa sun qaarna waxa ku fasiran waa mas qaarna waxa ku fasiran waa dhimasho yacni waxaan ku rajaynaa dhimasho nebi maxamedow sala allahu calayhi wasalam nebigu si degan buu ku yidhi waa calaykum casho gabadh yaro firfircoon oo nebiga jecel oo xamaasad ay hayso ayaa maqashay raggan dadka nebiga caaya sala allahu calayhi wasalam nebiga dabadiisa ka soo laalisay kalmudo sida rasaasta markaasay tii wa calaykum asalam ya abnaa alqilada wacay bay su-aalkaa kasoo bilowday radia allahu canhu nebigu wuxuu ku yidhi mahya caaisha deji qabooji sad yaa rasuul wa ku hadlsheegeen waxay ku yidhahayd miyaanaad maqan markaasuu yidhi waxaan anigu ku idhin miyaanad anigu maqan waxaan ku idhin marka inuu qofku carabkiisa ilaaliyo waa min xusni khuluq ko talabaad inuu qofku si tawaaduca oo degan oo qabow
inuu jidkiisa laga akhristo weeye. Eeg, qofkan bini'aadamka markuu goor taagan yahay waa la akhristaa, soo ma qofka yacnii ilaahay muxuu weylu likulli humazatin. Waa maxay, maxaa looga jeedaa gaaladu maxay samayn jireen markuu nebiga saxaabada soo agmarayaan? Nebigu sala allahu calayhi wasaxaabadu ayay indhaha isku fiiqfiiqi jireen, xirbaha isku fiiqfiiqi jireen, war waa kuwii kuwii bay odhan jireen waa kuwii eega. ilaahay markay ka soo dagaalamo yihi weylu likulli humazatin. nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu maka uu soo gelayay fatxi maka, waa nin shalay laga eriyey, asxaabtiisii la laayay, xoolihiisii la xaraashtay, la kala qaybsado, la bilidiqsaday, asxaabtiisii lagu dilay, maalintu haddana soo gelayay kaana mutaqa raas. nebigu sala allahu calayhi wasalam madax hoos buu ka u dhigay, yacni waa tawaadu. adugu marka meel soo gashay weliba tabaaraka allah dumarku farahay fiiqfiiqaan iyo mahamataa eega iyo indhaha iyo horta waxaa ku tihiin maasha allah tabaaraka allah ilaahay idiin siyaadiya horta u kaadiya lakiin nagana qaboojiya. dumarku waxa gaadheen darajooyin, qofka bilcags waxaa loo baahan yahay ina tawaadu qofki waa min xusni khuluq. waxa weeye min xusni khuluq waqtiga inaan qaata intiisa badan ma doonaye. waxaa ka mid ah min xusni khuluq, xusni khuluq inaad tatacaamal maca alacdaa, dadka cadowgaaga ama isnicibtin inaad akhlaaq wanaagsan aad la timaadiba lagaa doona. qof ka waran qof aad neceb tahay oo aanan heshiisayn ayaa hadda lagu leeyahay kii idinka idiin dhaxaysay cadaawa ula macaamilka annahu waliyu, ka waran waalidka, walaasha, ninkaaga, ka waran caruurtaada. ilmucaamala maca alkheyr waa daruuri. yowma alqiyaama hasaan idiin sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa ugu culus marka laga yimaado ashahaada iyo towxiidka wax adqalu shayin fi lmiisaani yowma alqiyaama waa xusnu lkhuluq. xusnu lkhuluq waxaan ku soo gunaanadaya nebigaa loo yimi waxaa la yidhi laba dumara jira nebi maxamed ow sala allahu calayhi wasalam, laba dumara ayaa jira arrintii carab oo kale, laba dumaraa jira, midi waa maxay ku saabsan xusnul khuluq, midi waa maxay way tukataa jumcahay tukataa salaad tukataa way sadaqaysataa way suntaa, laakiin dadka ma maarmaan helaan. wuxuu yidhi hiya fi nnaar, cadaabta ku jirtaa. watiyaada jumcaha imanaysay ee jamaacadda imanaysay ee sadaqada baxsanaysay ee salaada tukanaysay ee qiyaama lalka tukanaysay ee wax walba samaynaysay, laakiin dadkii baa ka ammaan heli waayay. hiya fi nnaar baalan akhlaaqii meeshii ma taal. mid kalaa loo tilmaamo la yidhi taasi salaad badan laguma yaqaano, sadaqana laguma yaqaano, cibaadana laguma yaqaano, laakiin waa laga ammaan helaa. cadow iyo xayba ka ammaan helaa. wuxuu ihi hiya fi ljanna, taasi jannada ku jirtaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, jannada iyo ku jirtaa. waxaan ku soo gunaanadayaa mar labaad aan ku celiya kelimadda man axaqu nnaas bilxusni alkhuluq, akhlaaqdan aan wanaagsana aan ka hadlayo yo xaq u leh, yaa ugu soo xaq kugu leh? in yar baan ka taataabanaya. kow waa labadaada waalid, labadaada hadday nool yihiin xusnu lkhuluq waa ina kaa arka. xusnu lkhuluq hooyada iyo aabbaha akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. weliba hablaha yaryari maasha allah markii ayagooda sheekaysanayan wada qosqoslayaan oo way isu farxayaan oo way isu sheekaysanayaan, sheekaynaya sawiray isu dirayaan oo waa la maqlayaa. hooyadood markay la hadlaysana waxaad moodaa inay la hadlayso cadow, qof aad soo dagaalamay aabbahood iyo hooyadood ay soo dideen baad moodaayo si xun bay ula hadlaysa, waa qalad. xaq annaas bixusni suxba, xaqa kugu le xusni khuluqa waa waalidka. qof waalidkii xaqoodii siin waayo qof kale waxba uma hayo, qof waalidkiisii xaqiisii siin waayo cid kale waxba uma hayo, been haysu sheegina
هبلية ماي بس فرين يا ما صاحبة دي ويا وانس جعل لي واحد حبك من جهة هدي والدك كواي وانت أقل الحقوق كواي عدك لو حبو ما هيسد حق اللبات هدي الحاسة وانك كقبة نك كقبة هي حق حسن الخلق حق له ضد بدن دمر بدن قرن يا ما شاء الله تبارك الله كرمك يا حسن خلق حسن الخلق اصلا دبده وكسو قيسا ما شاء الله تبارك الله شارك ويسيسا اسحابته ويسيسا حتى كو سوق من يحكي بس سوى نسبه ولا هذا الشيء غرق مره سو غشوا تبارك الله واتين نقاني لما أقول حسن خلق نك هذا حق له حقوق قبة هي حق له تصدحات وقتك بس قرية تصدحات حسن الخلق عرفت هذا حق له وهي ما هي يعني أديك أيك أجانية أديك منبع ماشي وحكة صباحان هذه النقطة أخلاق هذه النقطة وحكلا أديك أيك أجانية مرك حسن الخلق إلمه المعنى أنت من عرفت وكان في شيء ما قد عرف ويح هو يدي مرك أباه الله سوى السدا مرك صاحب يد الله سوى السدا مرك سوق شبت هو السدا مرك يعني جلس هو السدا حسن الخلقنا وإنه النقطة وحدة اللي هو ده سميها هذه أنا سيق الحينين قف كأفراد وضد كمسلمين تم مرك اللي جاي ما دوم حنش علينا كلا قبل لكن ضد كمسلمين تكو أقارب من كله يكو كافر بحق بيكو ليه من حسن الخلق قيبت الشنات وضدك قاردة تذكى أن إسلامك حمبار سنين وإسلامك أن كتشرين إن حسن الخلق لا تصو وضروري واي قف كان قال كي صدق كجزء مؤخرين صحيح البخاري ما يقام صحيح المسلم ما يقام ابن جي ابن ماجه يسون الترمذي مو أرق لكن أديك أوه قرآنك أديك بخاري أوه أديك مسلم أوه أديك ابن ماجه يسون الترمذي أوه أديك أنت بوه مرك هادو أركو أديك أخلاق وأنا أكسب كرتك ما يقفك إسلامك وجعلانية ما وجعلانس طب بدن بلقي يا ما أنت هالكنيني إني دمر كينياتي أو أن مسلمين قريبا وجعلان لبنتي بمتها سؤال من سويت محيو مسلم واي محيو مسلم واي دومر كاين نو شقيه ايدي شقيه حدا يدن كاركان كرمك يا عر وناسي يا وجه فرن يا اخلاق وناسي اي غابا كاغ سو هرين يديت مركا حسن الخلق ما هو صحيح البخاري يا سنة الترمذي يوك حيل حسن المحسن حسن المسلم كي يا لماها ووحي باهنها إنه ينصوب بنيجنا وضدك وهي أركان وجمال الإسلام قرحة الإسلام كبا ومعاملة هذا والدين معاملة فكسبك سجنا نديا إلهي سبحانه وتعالى هيدن كأف ورجزاكم الله خير وبارك الله فيكم وحسن الله إليكم السلام عليكم ورحمة الله.